qalinkaagiina de intaasoo milyan yar isbaad qalin kusoo garaadaysa. Awoogaabaa qalin sidan jiray. Walaal meeshu waa Afrika, meeshu Sweden maaha. Awdal dee Switzerland iyo maxaa ku dhaha Sweden dhexdeeda kuma taalo, maaha Yurub. Awdal waa Afrika, waana meesha ugu aysan bay ku taalaa, Soomaaliya ku taalaa. Maadaama ay awdal ka tirsan tahay Soomaaliya, dadka inagu hareeraysana ay yihiin waxsh oo adduunka adiga ku necab. Maxaa adiga diiday inaad barato maxaa ku dhaha fikir ah inaanad naftaada victim u noqonin? Ninka samaroonka ahi wuxuu victim u yahay adeerkii, wuxuu victim u yahay walaalkii. Afkaaga haddii aad furato oo qadiyad yare ay ku gasho walaalkaaga kugu dhowbaa, wuxuu ku odhanayaa war adigu aqoonyahan baa tahay. Aqoontan beenta ee traabka laynagu sameeyey, ee aan cirbadna soo saarayn, ee dekedaheennii xidhay, ee eribodadeennii xidhay, ee lacagaheennii dumarkii yaanyada iska ururinaya Hargeysa maxaa ku dhahdaa u rartay, ee eribodada Hargeysa ku dhistay, ee berbere New York ka dhigtay, ee ina baabiisay, ee hableheennii yaryaraa habeen walba inta buur ma laga soo ururiyo mandheera lagu xidhayo, ee wiilkeeda samaroon ee qadiyad Soomaalinimo amba in uun caqli lagu tuhmo aakhire loo dirayo. Walaal qalinka noocaasi muxuu ahaay? Ayagee aygu dharay muxuu ahaa? Qalinkan eribodkii naga xidhay muxuu ahaa? War qalinkan dekedaheennii baabiyey muxuu ahaa? Qalinkan ee gobolka awdal dhammaan shaqaalihii joogay 99% isaa ka wada dhagay muxuu ahaa? Qalinkan maalinna tugga inoo jeedinaya, tug maalinna taraafka inoo jeedinaya muxuu ahaa? Qalinkan maalinka dhaweytay inaga dhigay urur Soomaaliye inagu soo daray muxuu ahaa? War qalinkan ummaddii Islaamka oo dhan inagu diray muxuu ahaa? Nacalatullah calayhim. Waxaan sheegayaa dhallinyarta, samaroonka Saciid waa inay qabyaaladda bartaan biidnillaahi kariim. War qabyaaladda barta, waa inaad qabyaaladda barataan, waa inaad barataan sida la iskugu urursado ee mataqaanaa network iyo connectivity ee qabiilada kale Soomaalida u leeyihiin waa inaad u yeelataan. Waa inaad barataan in leader aad samaysataan. Waa in aad barataan ninka ku caaya sida cay loogu jawaabo. Waa inaad barataan ninka disrespectful inaad si disrespectful loogu jawaabto. Waa inaad barataa ninka walaalka kaa dhiganaya ee doonaya inuu akhyaar kula noqdo inaad akhyaar la noqoto soo dhaweysa. Waa inaad barataa. Ma aha bahal maxaa ku dhahdaa garabka fuula oo handicaba oo maalinba kii ammaane iska raaca oo yes maaneed inaad noqoto maaha. Nimanka la yidhahdo Isaaqu waa niman aan aqoon lahayn, dugsiga sare ma dhaafaan, cilmi ma lahan, dad aqoon leh ma aha. Mirqaan iyo buhubahaa iyo been bay idinku haystaan, waayo way kaa hadal badayaan, way kaa xishro daran yihiin iyagu khamro iyo balwad iyo jaadkay aad u cunaan. War jaadka barta, war khamrada cabba, xashiishada cabba, wax kastoo ilaahay karti iyo cay iyo masiibo idin baraya barta. Jaadka cuna, war khamrada cabba, nacala idinku taale. Masaajidada ka soo baxa yaa ayu halsamaroon, yaa ayu halsamaroon, war masaajidada ka soo baxa, war gala qabyaaladda walaalay. Halka adiga dhibaatay weyna walaal qabyaaladda barta, yaa ayu halsamaroon. Qabyaaladda barta, urur samaysta, isku yimaada, leaders yeesha, dagaalama, afku xoogla noqda, kabacdina waxaad barataan madax jabis. Waxaa la dhahaa madax jabis barta nin samaroona oo ridiray wallaahi billaahi tallaahi baanan garanayn. Nin samaroona oo weligii intuu noolaa xataa ridiray maba garanayaba. Wariyaha sheekan ku haya maalin dhaweyta niman urur Soomaali la yidhaahbaa yimid oo moonyeed weeg mankii caadiya weeg oo madafakara ayaa yimid. Maxaa ku dhahay Hargeysa? Hargeysu kasoo degay Isaaqu dantooday ka dhaxarkeen, dantooday ka dhaxarkeen dee hawiye. Markay dantooda ka dhaxarkeen, marna futamadoobay ugu yeedhaan, marna duudmadoobay ugu yeedhaan, marna dabagelis bay ugu yeedhaan, marna way qarxiyaan, marna way raafaan, marna baday ku celiyaan, diinta aabahood bay ku wasaan, marna oromo aboobay ugu yeedhaano mataqaana baad bay ka qaadaan, marna urur Soomaali ugu yeedhaano. Markay qabyaaladii waxa weyna urur Soomaali ugu yeedhaano, waa kuwa diyaaradaha ku keena. Ilaahay baan ku dhaarshay balsamaroon inay qadiyadiisii dhimatay oo Ilaahay sharafta ka qaaday. Qashinka xataa mid qurux badan may noo soo diraan waa wax wada daanyeer u eego gaagaaban oo foolxumada aad ka naxayso wada afcascaso. Anigii baa ka naxay minki madafakars inay basal soo cuneyn baad moodaysaa, tin inay soo cuneyn baad moodaa. Wixii baa intay Hargeysa kasoo wadeen bal taraabka laynoo dhiga firi, intay Hargeysa soo dhaafiyeen bay jaamacaddii Camuud meeshii dhallayda waxbarashada lagu tuhmay ee dhallinyarta daaroodku 99% dhallinyarta meesha joogta daarood bay hayaan ma jeerteen. iyo waxa ugu badnaa maxaa ku dhahaa in shaqnimada Ismaaciilina ilaahay ka horta u noqo horta ilaahay ka horta weeyaan muud galo muud galo hay muud galo ikhtiyaar badan bay waxaan oranayaa muud galo way ka soo baxday muudkay ka soo baxday mar labaad soo qaso ku soco waxa weey dhalay bal ilaahay bal fiiri bal ceebta meesha taala fiiri dhallinyarta meesha joogta jaamacadda Camuud wallahi billahi tallaahi 2 months ago baan kasoo tagay 99%
كافيتيريا جامعه هدي اد غشو 99% waxa fadhiyay waa harti weeyaan waa niman dhalinyara waa qoonyahana oo wax barasho aad iyo aad ugu gaajoonaya ka ugu yarba $1,000 mareekanka reeroga 99% waxa joogan qurbaha joogan halkay ka aadi lahay lacagtoodu waxay u goysay inay maleeshiya aadan lacagtoodu waxay u goysay inay mataqaana isha bangladesh jaamacadaha ugu qarsan ka soo bartaan bay u goysay isagoo boorama jooga loo soo diray $1,000 ani guriyaan ku lahayn meesha guriyahan ku lahaa niman waxa degnaa dhalinyaro hooma jeerteena maalinkii halkaasii dagaalka laga bilaabo suudaan hore jaamacadda camuud tagay ee basas ka raacay magaalada deepor can you believe that aniga sigaar ay taabatay saamilkeena sigaar ay taabatay anagu real estate baan leenahay guriyaanu kareena dhalinyar hartaa guriyaha degra wallahi billahi tallahi inaan xabadi joogin haday ka war wallahi billahi tallahi inaan xabadi joogin business keen aniga naga khasaari because of what motherfucker samaroon xunur loo ay fiya waxa nagu wacan ninka maayirka ee magaalada boorama nu u haysana anaga ee dhaqaale burburuntii saano galay sun cadil sharafteeni baa la iibiyay karaabadeeni baa la iibiyay magaceeni baa la iibiyay nimanka dhalinyarta ee samaroon saciid ee 20 jirada inay quri qaataan oo madaxa fujiyaan bay ahayd ninka maayirka ah ee jooga magaalada boorama ee motherfucker ka ee u tartamaya in uu raali galiyo isaga nina farjeeb la leeyahay meesha joogi jiray isaga oo furtada u dhaqan jiray wuxuu u ahaa adoon isleyf ah kan hadda meesha jooga barada la yiraahdo si uu muusabbihi u sii jeclaado moodana farjeeble ayaa buu u soo dhaweeyay wax kasta oo isaga ay ka rabeen buu yes dhaha uu u fuliya caawa walaashaa ikan hadii loo dhaho wallahi billahi tallahi uu geenaya you know why waa in uu baawar ka helo dawladda hoose ee jeegaanta ay hargeysa fadhida si aan looga qaadin maamulka maayirnimada gobolka boorana ayuu noo daba fadhiyaa nin bahal kale raad tiin baro buu meeshu ayuu fadhiyaa si uu tiin baro iskaga dhaadhiciyo gunnimo kasta oo loola yimaado wuxuu tartan kula jiraa ninkii hore afar jeeble ama wuxuu tartan kula jiraa rag kale oo meesha jooga oo uu ka cabsi qabo inay meesha soo fuulaan waa gunnimo lagu tartamaya adigu waligaa ma aragta hebel kaga sarree gunnimo hebel kaga sarree gunnimada oo ninka masterkaagu wuxuu kaa rabo fitame si maamulkaad ugu sii raabto bal dulinimada iyo ducufka iyo qurunka meesha ayaa la fiiri caqliyaddeennii bay waseen sharafteennii bay dileen karaamadii bay naga qaadeen magac kuma lihin maanta soomaali waan ceebuunay waan ceebuunay wax la yidhaahdo urur soomaali anagu ma naqaano hawiye futadiisiibaa ballaanka taaloo qaawan hawiye hadduu caqli iyo garaad iyo mafac iyo damiir iyo dibaaq leeyahay futadiisa qaawan buu dee huu u samaysan lahaa waxa qarxiya waa isaaq wixii u aasaasay maxaa ku dhahaa ii sheeg al-shabaab isaaq bay hayeen waxaa maalin kasta raafee cadaabeen jaxiimo geeya isaaq bay hayeen hawiyuhu somehow xanuun bay qabaa hawiyuhu dambe oo aad futada ka laagto damo aad ilka hajabiso damo ay ku jeclaanayaan oo ay kugu noqonayaan maxaa ku dhahaa obsess dirbaaxa markaad ku dhufo wuu ku shuminaya wuu ku sii jeclaanaya fucking futa madoobe motherfucker niger markaad turaa wuu ku jeclaanaya haddaad laakiin walaalow tiraahdo $1 buu kugu dili karaa qofka hawiye hawiye ma aha qof la walaashado hawiye wuxuu sharaf ku leeyahay futada oo laylaag loo geliya mooyaane anaa hawiye badan lasoo dhaqmay intaasoo dal baan soo maray intaasoo business baan lasoo galay wallaahi billaahi tallaahi baan qof hawiye aaminin intaan noolahay hawiye waa tug wey hawiye waa saaxiibtinimo ma yaqaano hawiye uma arka inuu yahay qof sharaf leh saaxiibo fiican waan kulahay laakiin waxaan ka hayaa general experience-ga aan ka soo yeeshay hawiye hawiyuhu ma aha dad aynu isku halayn karno samaroon saciidow waayo samaroon saciid waa dad ku wanaagsan walaaltinimada waa dad ku fiican marti soorka waa dad ku wanaagsan aqoonta waa dad ku wanaagsan relationka ka dhexeeya humanka oo ilaaliya dignity-ga qofka insaanka hawiyuhu they don't know that hawiyuhu waxay ka duulaan dollar can I get something from you if they don't they fuck you up so you have to stay away from them ya ayuhal samaroon ya ayuhal samaroon inta qurbaha joogta way garanaysaa laakiin miskiinka boorama jooga ee awdal jooga ay ma garanayo wad hawiye means hawiyuhu dad caqli leh oo damiir leh haday yihiin hal dollar iskuma dili lahayn maanta qof hawiyadaas yara khilaaftaan wallahi billahi tallahi $10 buu kugu bixin karaa madaxuna ku jabin karaa hawiyuhu they don't care about it hawiyuhu lacag bay yaqaana hal dollar bayna kugu dili karaan dadka nuucaas ahayna barina social media xataa magaca samroon inay ka bartaan ma aha yeah qurbaha lama sheekaysano anagu meel lama fadhiisano shaaha lama cabno we don't friend with them we don't marry them we don't involve with them wanka carnaa we stay away from them samo garansa marka hawiyaha waxaan u tiriid garaynaa sida wax Nigerian ama Jamaican yihiin oo kale we be careful ana marka naysa maroon
we don't involve with them walaal inta ay qaata qofka samaroonka boora ma jooga aan waligi awdal meel uga bixin ee aan jabuuti meel uga bixin ee aan jigjiga meel uga bixin wali maskaxdaada way qufulan tahay get fucking out qurbaha aad badda ka talow and you're gonna see what hawiya means wallahi billahi tallahi حيوانك وعاد سميسا دكتوركو وعاد سميسا دكتوركو ما مغلسا دكتوركو دكتوركو كسو نقو سياسة دودنا قل غيبت مدح تويدنا قل نادر يس يس تعرفه هويه نينك إساق أيو يقانا ما أنت حمر هديات التو دلير فربضان ما نقانا هدو حمر جوغا وحمر جوغا أو سمرونا أو أي سمروني ما شكو وديدين أو إساق سيين بانقاناني والله بالله تالله بانا بينكو شغين صاحب كيجي هالكلام اللي توجيه بيهش ليها أو صحيح سمعي يوم حاكم راسي بس كيقولوا ليك حمار يا سمعي نبص مرونا سمعي 90% 900% قدوميها صحيح بس كيقولوا ليك حمار وياه ونبص مرونا نبص صحيح بس كيقولوا ليك سمعي واس مرون نبص كفاينانس ما حاكم راسل كتيمة وحصل عند الجواس مرون you cannot believe من هوية الله يقرأ ولا يكتب آكف ودسمة لدول تاجر هذا كوشة كيان you can't imagine مركا ولا للسمرونو حمر أقنت هذا أدو كجوجا أو أيوة وحن إسمه بقولن تو آكل كل دولي ما تقول الكمبيوتر كان جرا وحاس يا وحاس إسمه what kind of life is that نمن سمرانو مساكين وسكب بحنا الله عكس سكب بحنا لكن أقنت هيا ماشي شو نف ماشي كم هيا هويه إساق وتشعلي هاي إساق أي ساحبيهن وإسكدور وإسكنو attitude كوجا أيا إسكون متى هذا ما فهمتين إساق وكم في عنا هوي لكن lahjadooda ay rays leeyeen iyo intaayre dadkeenu si radax galgalay ayuubay ku kala roon yihiin okay xagga dhiga iyo ciriqa isaaqo lama yaqaan jinnii insi waxay yihiin waa waxa mar carabta sheeganaya waa waxa mar falaashada etiopiya sheeganaya waa waxa mar oromada sheeganaya waa waxa mar ururka sheeganaya we don't know what isaaq means isaaq laftigiisa anaga we don't know khalad bay ba hayd ba markii ugu horeysay ee aynu sameeyneenay Somaliland abayashin dad iska daacada ho masakiin ay ahaayeen allahu naxariisto maanta way wada dhinteen ee xilligaana dadku sidan ma ahayn oo tiradan de intan qoyga degana aad bay u kubnaayeen dad umad xalaal ah oo nadiifna way ahaayeen dadkii walaal dhamaa maanta adduunkii wuxuu noqday maxaad haysaa han ku cunay maxaad haysaa han cunay bu maanta adduunkii dalinyarteena maanta nool hadaan tirsho weyno oo aynu dhulkeena u tashan weyno oo ilmaha dhabarkeena ku jira hadii ku tashan weyno oo cadawga koobaad ee inagu xigee dhabarka nagu haya waa isaaqa isaaqa hadaynu iska dhicin weyno wallahi billahi tallah wayno dhamaad sodon ka sanay soo socday waliina raadin meelan joognaaba la way doona ilaahay wuxuu nagu abuuray dhul cajiib ah dhul buuraley ah dhul badlay ah dhul layaab leh oo aad u malaysay marka Scandinavia aad u malaysay ilaahay nagu abuuray quruxda ilaahay ayaa ku keenay oo badii iyo biyihii macaanay wax soo saarkay carada leh laakiin what happened dad ma hayno oday sunu koofiyad baxla oo motherfucker ah oo awan dalaybaynu intaynu weyneynay in magaalada banaankeeda u saarteen xoolo u qalaybaynu suldaan ka dhigamay isnooda academic aqoon male siyaasada lama socdo xataa qabiilada ma yaqaano xataa qabiiladu sidee isku dileen iyo sidee isku soo dileen iyo xuquuqdooda isku hayeen iyo wixii odhan ma yaqaano kaasaas ka ka hor taagan maantoon wax kasta oo ugu baahdana nimankaysa qaab u weydiista kuwaasina wax kasta oo ay rabaan gobolka inay ka yara baxaan oo yara raacin waxana ka yara baxinaadir doktor waxa uu maysee anoo yara raacin inay naadir ka yara doktor biyo cab doktor ku soo faahfaahin biyo yara anaga oo yara raacin inay masakiintu bashay ku soo faahfaahin ku jibaadoo wa jindigaage baa la yiraa labada reer bay labadan reer jindigaage een xoolahi umada Soomaaliyeed cunahay lagu hayska duubay ee Soomaali ka dhaqaaq ilaaday imika waa kan fanaaxda la moogtay balay waxaan aaminkiisa daawaday imika waxaan horti laakiin sabaxadii nagu soo saartay anigu sawirada ma jicli moogti yaa inaad ino soo saartay maheen inaga baqad doodo inaga lixriya inaga qaadna kanayo inaga qaad doodo inaga lixriya waxaan jindagaagay moogti een eg fiiri hita garkii naagu leeyay garkii riyuhu leeyay moogti ee boosan garkii riyaale qosalka anyway aan ka socdo ina sahle aan ka socdo new marka koobaad waan salaamayaa Soomaali meel walay joogtaan dunida dacaladeeda in dhamaan waan wada salaamayna odni waxa la rabaa xaqiiqatan in anagu hadaanu nahay beelaha gudbuursi ee degan wqooyi galbeed iyo Ethiopia iyo gobolka awdal iyo Djibouti naayib qabiilnigu ma jiro
وانا اسر كقبيله ده من عنو ساق من نعبين دارود يهويين من نعبين ديري مرفلا يقبوين من نعبين يا عيسى بقى قبيله ده من عنو واي قبيل هو شيخ يا شريف وليه هو مد صوماليات لكن سبحانه قال لنا وسيستم دولديد ايه وغفر سيستم والدولد نمو ووحاي بلش كنا ولانش وسيستم دولديد بانو قال لنا مرقا سيستم كدولديد ومد صوماليات لهايد يا بابي وأي دمبيلياش السيستم كي سوماليد يدول نمدي سوماليد بابي كوبية سجاشن كي إلا أي مانتو لبي صدون سنة كي سوريك تول تو توان تري لمرايو أو لباتن صدحي لباتن لمرايو محا سومالي هايسا تا أو فائدة هايسا نتين حما هايسا حالا ما هايو مدح تو يدي سومالي ويها أسكر هالا قدقو إساقنا هالا قدقو إن قناح صديال إن تارو دي قدي بورشين هلو ديبا مامولكا Somali mereka gugur sendiri. That's very simple. Apa yang tahu? Wah kalau mahaba. Simple apa yang tahu? Ninka inte inke duan haya. Somali ga nada haya inte inke duan ban haya. Oh Somali ban haya. Demi sekarang software stop bal arah no keno. Bal inte inke duan hatu keno. Bal anda gaya boh kelan ini. Wanu kelan ini. Sudah sana ini umat Somali itu mula ni sakit. Wah mukus kurdiin. Wah mukus kurdiin. Soal siapa ni? Wah mukus kurdiin. Wah mukus mukus kurdiin. That's disgusting. نعم وحيلها قاركود وحيلها قاركود ونصيب در موقت إن هايست موقت. مركب وحال الربع إن نخرنتا الرياليتي أي نتابسينه. أمدني إساق وإن لو أقولادو إن أمد الصوماليات جن عصديال النقطان وبعمش تركيا كشقستان. هوية هنا عسكر بينو كدينا. عسكر قرية هايستا قرن كإلى عليسا. دول نمد الصوماليات نو حلودي بيا سيستم كده جبرسيو يا يتعرض. ega iyo loo diibay kadib Soomaaliya waxaanu ka dhigaynaa sidii ahaan jirtay waxaanu qof kasto Soomaaliya u sameeyayna isbitaal school iyo wax barasho isla lagu keenaya kadibna halkaas aad ticket ka goosanaysaa diyaaradda ka soo qaadi caasimadda ku keeni ama gaarad ka soo raaci kadibna airport ka duuli magaalada aad rabto kadibna caasimadda isku imanaysan wad ka duulaysan New York badalxiis u tageysan ani ma waxa ka sheekay wa aragti ين سوق بيه هذا، ولا قد ضاد كرده ده قوي هنا ضاد كسمين كره، لكن هسا بوينتي يعني تاير قد شيء ده ما تقنعني نيس ودي حقلي، إنه صدح توري، وح كلام معها، يعني تاير قد صدح توري، بل أديكو واحد كين تا أغلية ده حسن قصلا يوفيل الصومالي كوفرية، يقولي أري بر أري إنا كايجيو أري إنا كايجيو ده قه قلين أري إنا كايجيو إسكا صباح إنك موسى سودي لحنار كان تسافر استودا أري محمدو محمد فرماجو أري مدحتويدا أنك إسكلا أري إنه صباح هل كان فرستين ما تقنا مدحتويدي صباحي ومدحويدا فرماجو وكوتشرو بيو حيو يستاجين شن كيلومتر مركز هي عمود سو قادين يسكرجوين وضد يكود دادين رفاس بيكو قلن قريه رحنا كي رحنا واحد من مدول الله صهوس فلسطين مدحونا حتى عالم كي بالله يابي حتى ديارة الدرون استا هيدا بقرطار تركوا كلها أو صدا أو دول مرتي بالله يابتي أو تبي ميرشا تتكني مشايات محيين تتكني ولا يابين تيس كوا سمعت الله ربع إني دولني مو معمول وحسي دولني مو معمول كرا مو معمول كرا قف كاسي قف كنوع حسي دولني مو معمول كرا تي صدا كسنة لديسي إسومال لنت الله ها إلا كشقي إن كشقيني إن هنتي ده يدي ديمن إن حولها يجي كوب بحنا إن نكتغلين إن نكشقيني قو شعاده فريدة قد كدوفار كيف فريدة يدي أسكتي ديبه إيمي قد كدوفار عدات سد بسده هلا كسوه ده شيء راح فايد الحرية ما راح سال له ده تاجي شيش باوضة صارن أي أو دولني مو ده مركا كاربش وردتكني وردتكني ورأمدني أمدني وأمد كذي ذي نويان موت أمدني وحي أبا عنتها إلى حلك فهنتو ورحلك وحويان سيستم دولديد وتكف الشلاتين نمن كينن إسكديبة أمدن صومالية دتك أطلن كركوري شيء إنه كنا فرحك غلا anyway هذا كم حكوا شو جب جبيني من كل هذا يا دلني يريد جد بورسي كلية الماذا ريال تشهد جد بورسي وقبل يرقبه وحين أباهن هاي استيد إنه يجيرانو أنا قوم sometimes وحين سدها وهاي إنه كدولت جار إلى هاي نقدي قوي تذكر وان كور يرني مو this is confused people تذكرني تذكر هرم مر مر ربان ورد تذكر دقالة مر ربان إيمك وضن يروح واحد شري أرد حياة سويسرا يعني أوستريا ولا ده لخشتاين أنت كنا المتقنا تجمعوا بقول يا صدق خنا قف با كنا قف وين تو قاتم تقنا تمام كنا دولار بو قاتم شار قف كهرباء كهرباء شقيعي يعني. بخار كو قلنا دكتور ير بكتا غودا بورير والليميت وتنشرين تهاف الكواليفيكيشن مس هذا حتى با سبور كستها يساتو ادرس لغو ما سمينيو
باسبورك مريك هذا الحين تسيد توت لا ريوان تيجي يا لكن كتشر مك هذا سوق عارف وين تيجي واتكش شقي سكر تاوى تحيسا لكن سي ميسي حن كريس تقولي كم كريس كريس مد تيجي زيد صوب ويسخير على نيان دتك يسخير على نيان لو ساس هنا نوكو كفي يعني ورتد كان أي نو حلا قيب تني وضد وار وارن ومدني وي إني وريرسي ومدني وحن سو ما لو حيوب هانت قبيلة دي سرعة كنا إن دولة قارة لا قد يقو ولو حبنا هديك اللي دي لها هويها يساقها هلا سلر هرا دي كان قارها هلا سلد تشيو قار سو ما ده هلا قص سو هلا قنصل الدولة هلا قد يقو inta kala nadin xal isku soo mariyo dawladda laga dhigo si breed hala sameeyo dadkan hala kara saaro divorce hala sameeyo hala is furo warqada hala kara qaato intaasi waa kaftan hadalka waxaan ku soo koobayaa markaa aqbali mayno yeeli mayno digaysan mayno in dhiga Soomaaliyeed muslim Soomaaliyeed muwaadin Soomaaliyeed nin dalkiisa iyo dadkiisa uga dagaalamay dhulkiisa inuu wiil yar oo xun oo hooley wata ku daahir cala soo leeydahdo ku hargeysa jooga ku burca jooga ku boorimo jooga ku fadhiyo Muqdisho inaannu ka aqbalno inaannu taageerno dadka damirka lan laadleyna aqbali mayna waxa waxaanu leenahay ciidamada ka soo qaada goosha cadde كان أقبل لنا مساكين مساكين دولش كسر بعض دولك وأنا دولك كسر بعض أنا فر لا تكسر سعادة سو سعادة دي كلها إني لعونيا إسكيك بعض دولك إسكيك سو بعض دولك إني كملي هدينا نكيل ها بعلك سو بعض أغلب وها كل شقية جرشة وهاي نشقية سو كوني قبل كأود الجوجي قد بوسي كنا وحنا له ور ور وح نقطة ور ماشني ومال شياطيني كنوا شهاي إنسان كمان نولو دقاق با كنول دقاق ونادت كونا وحسمايستا سيستم سمايستا مامور سمايستا وهاي نقول فلان طبعاً كن أويل أو عيدنا أو قرطان أو دولة نمديني أمنيين يدل كينا إلى عليه أنت ساكو كو فلان تدل ماذا هذا شرفت هذا ما إلى شو ما أنت كسوس كي إن هذا رانجام وعلى مسني إن هذا وملا يعني دتك السنة هو بابولنا ومدة صوماليتنا حالين حتى إسا قلفتي سو حالين تصوماليت باتين ولا على حياتين ابتياش حياتين قعل حياتين اهل كيجي باتين قرابض يدي باتين عد إساق قبيلة هان أني عمجرتو this is human being وعدد ولا عليه